كدب مركي وزارة الدن يردي عيارها سومالي لان يسودو كلا تحرير كوكبدة عقدة سومالي لان إشاعة كقادين إنه فوري دونان ترتن عيارة دقوم مغعبة في كابك سومالي لان سلامركا سنة كقب قلي دونان سدودي لباتن كوحود أي وحارين تاسيسي بلار نوغو سورجي سيدن يرد كردونا قبل كتبدر وحانا دليل حقو نسو جيدين حرير كوكبدة عقدة يسودو كلا وزارة الدن يردي عيارها وي كودا ليلان إنه كوبكا سو أغاريا لان عاسم دو سومالي لان هرقسو كلياتي كوحا كردسان ونكون دل يردن وكه دي عرمها سيسودو كلا تاريما كلا هذا جرى له ماله يدل يرد وكذي سنتوا سبورتسكا وحنوقنا استوى لبعضنا كحاض وقبل كهرجيسا وكذي جاي يعني وترتنا قبت قبل كتقول يا ريا قبل هذا كذا بيا أو حق ودي دمي أرنتي وعيان دره ويا هدي وسيرنا عاس وحويان قشية بلا إنه عاس لي ما أنا جوكو هلا ناف كده يردا ونقصه جنا طلابة وقادة وسيركو ما نكون أحسن أرنتي مدحونا وحلاي ومد يتطبع الوجود أرتي مسؤوليات أنت لا بدن هذا كود عيسى. أرنتي بوس مروح لي مقرشة عضلة يا بدن. أرنتي عدالة درعة. أرنتي قبلة بارقة. أما قبلة وكم تاية قبل كتقدر. وحق ودي كود مني. أنا جوان كسور تي نحر عليك منهن. بلا إنك هي قرشة وضع وسعر عيارها وضع. الحير كبد عقتا. وحن أجن هيا عن وجد القادم. إن قبل كتقدر. قران كي عالم جها استاديوم. إن وحويان لدمية حقي سي وعن قبلة كلا لسنين قرومدود. يعني وحيوان نوع سكر وعدالة درهن وارقنا ما انت راكي اللي منه ترتخال شعي كمية شفتها الكوحة وكميدة إن خصوة طوق ولا ذكالة لما انتو دي وحوية وكوحي بمالي هركسة كدسنا يوحار لما انتو عادي إن أفاقي سومالي لان وحانو عمبارين ما كسور جدنا مقعي سومالي لان إن إدقاري استعماشو عمل الله ذيك سدو تاسوان بدا عمبارين إن وحانو خمي إن كا عمبارين وسارد دا دان يرضي عيارها سومالي لان يحريرك يوم سارد واحد سمايسي عدالة دهو إيه شقادي لوج مضي يبن وردي وزهان قبل لذا أي واحد وسارد إنا محايري وشقيت قولا حريرك لو شيء أنا بحريرك ما شقيه قول كريه يقول لك كلا إيه منا قرامينو منا أقوى سنين قولا حريرك أنا حلينا كلا بحبها بحر دان يردي كلا قايبينتا قرش حمد عدد كل دخوة دان يا عدالة دهو وحنا لكان إن فريم قدريا شركة ده المال قليه وأي كم تهاي شركة ده تلسوم وحنا وبهنا شركة ده تلسوم إنا ما عديسو sifada iyo nidaamka ee bixisay in qarashaadka ay ku caawinayso in dhalinyarada waxa weeye waxaan aqoonsanayna hadii maanta ay arrinkaas ka hadlayo ay la faafahayso ila maxay ka maartay goboladii kale ee dhamaanto tartankaas gabi ahaanba hore waan u qaadacnay tartankaas ma aha tartan Soomaaliland oo dhan ka midaysan yahay sidaan dhamaanteen ognahay markii hore dhalinyartu waxay isweydiin jirtay ama ay markay hadlaysaa labadooda ku soo dari jirtay wasaaradda Soomaaliland ma waxay moodaysaa hargeysa qura inay Soomaaliland tahay maanta way cadaysteen waxay dhahayn Soomaaliland Africa hargeysa qura weeyaan tartankaas gabi ahaanba ma aha horta mid xalaal ah oo mid xor iyo xalaal ku dhacay haba yaraatay ma aha gobolka Togdheer isaga markii hore la daalaa dhacay lana baabaayay garoon xumo tartamo xumo wasaarad xumo ayuu maantana loogu soo daray in wixii tartanay Soomaaliland laga furayo waxyaalaha lagu qabanayo gobolada oo dawladdu ay fadhido oo ay ka shaqeynayso oo ay wasaaradaheeda iyo waxqabadkeeda iyo wax walba ay ku eekaysiinayso annaga tartan furanayna ayaan hore u niri maanta tawaab baan laga doonayaa war shirkadda caalamiga ah Somtel waxa ka codsanaya gobolkii aad ka bilowdan ganacsi aad u waha furin mid buu qura anagu doonimeyna kuma qanacsan waayo gobolka Soomaaliland laga dhawaaqay anagu ma aaminsanayn gobolnimo ma aaminsanayn waxaan aaminsanahay Soomaaliland niman aaminsanahay Soomaaliland niman wax ku qabsana waxaan ka codsanayna Somtel adigu sharafta saxda qaado waxa qabata tartan Soomaaliland dhan uu ka midaysan madaxa gobolkana waxaan lahayn mid baan lahayn madaxa gobolkana war dhalinyartiini maanta waad aragtaa wax lagu dhaqmayo in ruuxaanti anaga lama qanacin maadaama nahay dhalinyarta gobolka Togdheer gaar ahaan degmada Buro waayo dee wixii haddii aanan ka tirsanayn in lagu darama walaalada Soomaaliland waa wasaarad kala socota oo aan nidaamkeediba fadhiyan loo sinaado wixii haddii Soomaaliland leeyo haddii kalena dawana lagu darinba dalkan daaxada lagu dhamaatayn tartan titilada wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xiriirka ay qabataan in Soomaaliland fakaab hadana hargeysa fakaab ay ka dhigaan maaha waxaan wax ka mas'uulaa xiriirka xiriirkana waxaan la mahay anoo hadana gobolka Togdheernahay oo kala noqonna kalsoonideeda xiriir maaha qaran waa xiriir da hargeysa qula gobolka Togdheer maranka hadlay dayday abaan soo ka muuqda markii hore ee garoonkiisa iyo wasaaradiisa wixii soo dayacayeen ayaa hadana lagu daray in laga rabo in fakaabka Soomaaliland ee meel gelin sawirka tartanka fakaabka Soomaaliland lagu magacdaray laakiin maaha customer baa ku leedahay macmiil gobolada dalka oo dhan ma aha quraddan hargeysa qulux ku dhisan gobolada kala dhawey sugayaan in tartankan baan waxan qabaa in leedahay meel leedo ku dhawa tartan qaran heer qaran laakiin ma aha iyo xiriirka kubada cagta ee jamhuuriyadda Soomaaliland kaasoo aad mooday inuu
xiriir u yahay kaliya magaalada Hargeysa iyadoo 28 kooxood ay Hargeysa ku gaar yeeleen halka gobolada kale saamigoodi u maqan yahay. Waxaan leeyahay qolada fangaraynaysa tartanka in tartankii aan loo dhameeyn Hargeysa kaliya ay fangaraysay iyadoo ganacsiyadooduna dakhliga ugu badan ay ka helaan gobolada kale ay ka badan yihiin inta ay Hargeysa ka helaan. Sababtaa Soomaaliland Hargeysa qulamaahay waa 12 gobol 12kii kale way maqan yihiin. Aad iyo aad baan uga xumahay dhalinyarta sportska Soomaaliland ee xaggaas ka soo waxabsatay musiibadaas. Aad iyo aad baan uga xumahay. Marka waxaan leeyahay niyad jabina insha Allah waxa imanaya dadka aqoonta u lahaa. Waxaan halkan baaq uga soo jeedinayaa wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland. Waxaan leeyahay tartankan lagu magacdaray afkaabka Soomaaliland ma aha mid ay ka muuqdaan gobolada Soomaaliland oo dhan. Waa Khalid Bakayle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.